magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda daafurka mashruuca ballaarinta ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta dalka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, safiirada midowga Yurub iyo safiirka dalka Sweden, haween iyo dhalinyaro ka socota jaamacadaha dalka oo mashruucaasi ka faa'iideysan doonta, iyo xubno ka socday ururada maxalliga ah ee ku buhoobay dalada Danguud. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka socday Yifaco iyo agaasimaha ururka Saydaafo Maxamed Guleed, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen mashruucani iyo sida loo hirgelin doono. Mashruucani muddo 3 sano uu socon doonaa, waxaana loogu talagalay sidii haweenka iyo dhalinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo taladiisaba. Wuxuu siin doonaa mashruucan dhalinyarada iyo dumarka madalo aragtidooda ay isku weydaarsadaan. Waxaanu carin doonaa inay la yimaadaan caqabadaha joogtada ah sidii looga tallaabsan lahaa, iyadoo la doonayo in lala yimaado fikr cusub, halabuur cusub, waayo caqabaduhu isma bedelaan, in badanna joogtay ahaayeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan in dumarka iyo dhalinyaradu aanay weli helin space-ka ay u baahnaayeen, maadaama ay yihiin population-ka ugu badan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, Danguud waa madashiinnii weeye, waa halabuurkiinnii. Ururadan ku bahoobayna idinka iskale waa urura dhalinyarada iyo isugu jira professionalist. Waxaan isku dayi doonaa in cududdiinna, maskaxdiinna, caqligiinna iyo cilmiga Ilaahay idin baray inaynu kaga tallaabno caqabadaha nolosha ee joogtada ah. Mashruuca waxaa laga fulinayo ka faa'iideysanaya dhammaan gobollada Soomaaliland iyo 6 gobol ee ugu waaweyn dalka, oo dhammaan si isku sameeda activities-ka looga fulin doono. Mashruuca waxaa ka faa'iideysan doona haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada ee ay hogaamiyaan dhalinyarada iyo haweenku, siiba kuwa cusub ee hadda soo baxaya. Soomaaliland marka la isku daro dhalinyarada iyo haweenku, waxay dadka ugu badan weeye ee dhiibta codka markay noqoto doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, si arrimaha ama baahiyahooda markastaba looga turjumo marka la dejinayo siyaasadaha heerka qaran, waxaa muhiima in ururada bulshada ee matala markastaba talada laga qaybgeliyo si ay qayb uga noqdaan. Sidaa awadeed baa ururada dhammaan bulshada ee ay hogaamiyaan dhalinyarada iyo haweenku ee gobollada oo dhan fursad loo sii doonaa si mug leh inay uga qayb qaataan mashruuca iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada. Haddaan ujeedadiisa Soomaali ku sheego, wuxuu noqonayaa sidii loo heli lahaa hab iyo hanaan dhalinyarada iyo haweenka ururada bulshada ee ay hogaamiyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka naftoodu sidii qayb uga noqon lahaayeen horumarka iyo geeddi-socodka dalka, iyo sidoo kale sidii space-kii ay lahaayeen ay xaq u lahaayeen, siday u heli lahaayeen isla markaana aaraadooda iyo fikiradooda ay ugu muujin lahaayeen. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Waxaanu soo dhaweeyey mashruucani loogu talagalay sidii ay dhalinyarada reer Soomaaliland iyo haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo horumarinta Soomaaliland. Baadi baan kelmad siinaynaa, waxaan ku imidan ku joogaa ma aha xildhibaannimo keliya, waxaan ku joogaa waxa weeyaan ee ku imid dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan saa la socotaanba dhowr bilood kahor, imika ilaa muddo 8 bilood ku dhadhow aanu ka shaqaynaynay oo aanu ka dhex samaynay golaha wakiilada guddi u ololeysa oo xildhibaanaha baarlamaan ka tirsan xeerka xukuumadda noo soo gudbisay ee golaha horyaalla tilmaamaya ama kootada ugu xidhaya kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirsanbaday. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay safiirada ka kala socday midowga Yurub iyo dalka Sweden, waxaanay ka hadleen mashruucani lagu horumarin doono dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliland. We know each other for some time, and you know that talking about youth, talking about women, talking about political participation is really the
waxaa noo farxad ah in midowda yurub oo si toos ah u maalgeliyo mashruuc ay ka wada qayb qaadanayaan afar urur oo maxalli ah. Mudane Wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho xafladan. Mar walba midowda yurub wuxuu kaala hadlaa arrimaha dhallinyarada iyo dumarka. Mashruucanina wuxuu door weyn ka qaadanayaa horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Ujeedka mashruucanina waxaa weeye in ururada bulshadu ay wax ku celiyaan bulshada ay matalayaan. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona guud ahaan bulshooyinka dalka ku nool. Waxaan doonaynaa inay Soomaaliland tusaale u noqoto siyaasad loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada sida ragga, dumarka iyo dhallinyarada. Waxay ahayd in xoojinta dumarka iyo dhallinyarada ee arrimaha siyaasaddu ay noqdaan wax dabiici ah oo aynu isku waafaqsannahay dhammaanteen. Waa inay riixaan oo riixaan oo u dagaalamaan barta ay ka buuxiyaan bulshada, maxaa yeelay odayaasha waaweyn sidaydoo kale way caabiyayaan. Maxaa yeelay waxaanu aaminsannahay inaanu garanayno sida wanaagsan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Cali Gaafaadhi. Waxaanu soo dhaweeyey mashruucani, waxaanu sheegay in wasaaraddiisu ay taageeri doonto mashruucaasi lagu taageerayo dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo siyaasadda dalka. Waxaan aad u mahadnaqayaa ururka midowda Yurub oo markii ugu horreysay siiyey mashruuc toos ah oo ay qaadanayaan hogaaminayaana ururada maxalliga ah ee Soomaaliland. Jamhuuriyadda xukuumadda Soomaaliland waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada, waxaana isaamul fiicana inay samaysay sanduuqii dhallinyarada. Xukuumaddu waxay gudbisay go'aan ah in haweenka iyo bulshada qayb gaar ah oo gaar loo tilmaamay in la siiyo oo laga qayb geliyo oo loona xidho koota ah boqolkiiba 22, taasoo ka dhigaysa in 22 xubnood oo baarlamaanka ahi ay ahaadaan dadka gaarka loo tilmaamay. Mashruucani lagu horumarinayo dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliland iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa waxaa maalgelinaya midowda Yurub, waxaana fulinaya dalada ay ku midoobeen ururada maxalliga ee Soomaaliland oo lagu magacaabo Denguud, Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.